soo dhaweynta sarkaalka sare ee ka tirsan xisbiga xaakimka kulmiye way ka qayb qaateen garabada kala duwan ee xisbiga xaakimka kulmiye sida garabka dhalinyarada garabka haweenka iyo saraakiilka tirsan xisbiga ayaa wareyn hadal halkaas ka joodiyay gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga xaakimka kulmiye mudane jaamac ismaaciil jaamac shabeel uu ka waramay kaalinta uu ku leeyahay xisbiga xaakimka kulmiye maxamed ismaaciil saalax oo ka tirsan saraakiisha qurbajooga ee xisbiga wuxuuna sheegay kaalinta maanta looga baahan yahay inuu kaga qayb galo xisbiga iyo weliba sida loogaga baahan yahay howlaha ballaaran ee xisbiga u yaalla waxaana ka mid ahaa hadalladii jaamac shabeel kuwan maxamed ismaaciil soo dhowow baan ku leenahay hawshii aada u timina waa hawl ku sugaysa waxaa lagu jiraa tobankii cishee u dambeeyey ama ayaamihii dawiidkii u dambeeyey ee ololaha lagu jiraa waad ka soo gaadhay alxamdulilah waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga qayb qaadato intaadhe ololaha oo xisbigaan wax ku soo kordhiso sidoo kale xogayaha xisbiga kulmiye ee gobolkan maroodi jeex sidiiq cawil oo isaguna soo dhaweynta ka hadlay ayaa sheegay ujeeddadayada koowaad ee halkan aanu isugu nimi waa soo dhaweynta maxamed ismaaciil oo ah xubin ka dareemi kartaan qaabka iyo nidaamka loo soo dhaweeyey miisaanku leeyahay waxaan leenahay soo dhowow ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii munaasibadan oo mas-uuliyiin badan ay ka hadleen ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xasan balal oo ka mid a saraakiisha xisbiga iyo aqoonyahan xamse gabagabadiina waxaa hadallo mahadnaq iyo weliba sida maanta in dardar loo geliyo xisbiga xaakimka kulmiye uu ugu baahan yahay ka jeediyey mudane maxamed ismaaciil saalax waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sharafta kale dhammaantiin horta aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin soo dhaweyntaad soo dhaweyseen in badan kama maqnayn hadda magaalada hargeysa inta badana nin isku taxallujiyo oo ogogaal u abaanaya waxa dalka ka socda anigu hadda meeshaan ka yimi dad badan oo reer somalilandar ayaa jooga xidhiidh badan baan leeyahay ayaan darada ugu weyn oo la hadalhayay oo meesha ka taagnayd waxay ahayd hadda gogaalaysigana xisaabta ka dhex bilaabno waxaa lay dhegto degooda dalalka ahna qol lama aha laakiin waxaa la isku eryayaa fikir xisaabtii waxay isku yareysaa fikir waxaana lagu kala doortaa xisbi walba barnaamijkiisa iyo kartida qofka waxaa lagama maarmaan horta reer kulmiye waa ina ka xaaraan muxuu ahaa cay iyo tuuris iyo rabshad iyo dagaal marka waxaan rajaynayaa in bal horta nabadda aynu ilaalino weliba gacanbadanba gacan weyn baan u haadinayaa ninkii hadda toobad keenayaysa soo qabanayo imanaya nagu soo biiraya ahlan wasahlan oo marxaban laakiin baashii inaanay noqon aargoosa maxamed ismaaciil saalax waa mid ka mid a saraakiisha xisbiga xaakimka kulmiye ee bariga gobolka sanaag wuxuuna sheegay sida guda iyo dibadba looga taageersan yahay xisbiga xaakimka kulmiye